halkan waa magaalada Garoowe oo ah xarunta dowlad goboleedka Puntland. Saaka waxaa soo gaaray wafdi hordhaca wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wafdigani ayaa hordhac u ah wafdi isugu jira wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wadooyinka magaalada Garoowe waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sawirada madaxweyne Farmaajo. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana iska kaashanaya ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo saaka soo gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa wax ka weydiinay imaanshaha maalinta berita ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhaweyno Garoowe, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay tahay run ahaantii markiisi ugu horeysay ee Puntland soo gaari doono iyo Garoweba. Waxaan filaynaa kolay inay noqon doonto wax badan inay u qabsoomaan xagga xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland, wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaan si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa imaatinka uu ku imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed caasimadda maamul goboleedka Puntland Garoowe. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, dalkaagii dadkaagii oo aanin muddo ah ku arag baa soo dhoweyntaada diyaar u ah. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan, qulub wanaagsan iyo wada shaqayn wacan inaan kula shaqayno dhammaanta iyo shacabkayga reer Puntland ama shacabka Soomaalida dhan oo isku duuban oo hal fariyad diirkeeda midnimaduna aan ku muujino inaanu ku taageersannahay. Xukuumadda federaaliga ee Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo madaxda ka yahay, aad iyo aad baan u taageersannahay waxqabadka halka sanaa inta ka yar ee ay dalka ka samaysay, hadday ahaato xag dhaqaale, hadday ahaato xag xiriirka dibadda, hadday ahaan lahayd macnaha garanaysaa security-ga. Intaba waanuna garab taagannahay xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in todobada bishan oo berri ku beegan inuu soo gaaro magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu socod ku maro qaar ka tirsan gobollada waddanka Soomaaliya. Madaxda maamulka Puntland ayaa iyaguna diyaar garow ugu jira soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Home Cable TV, magaalada Garoowe.